كل واحد هذا الكسور دو هذا برنامج كان هذا راح أحلى منه وكلات كده وتون تلفزيون قارنقة قطبنا كسور قارن دون برنامج كوحة كم إن قندنا مع ملك دولة قبلات كيرش بيلب وحاوش هاي إن أرجح سدا يجو برتلامي سنة يا شعبي يكون دولة قبلات كيرش بيلب إن لقاري حلي لقى عرب ترى لها دولة قبلات كيرش بيلب حلي سوق بين دونا ففاين لحيرته أو وزير كأرمه جودها دولة قبلات كيرش بيلب سي وربعين تخلنا كاسو كجاه الضيوب خال قلادة شعبي يعيد مدى أود جرا الكوبا عسنيان ميلها الكسوغي هنا كحسدان شباب شعب كي مسولين توقبل كيرانا وحي كجران ديال قروغي وقدن بي لغو برتمام السنة يوقبها فرقو ترسكا هي تولوين كأه الكسوغي هنا الشباب وحانا حسد مدن إن ما أنت شعب يقو أي سوغي ما ذين كل مكر دوين تاس ولحرير ته سيدي لغة جواب لها نعادي فاشو حميد أرحان كدرنيد أرغا كحسدو أي كوبا عسنيان برمقيدو qodobada kale ee ku jira doona barnaamijka waxa ka mid noqon doona midowga afrika waxa uu u soo magacaabay Soomaaliya ergay gaar ee cusub kaasoo midowga afrika u qaabilsanaan doona kadib markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay hore dalka uga ceyrisay danjirihii hore ee u fadhiyay midowga afrika Francisco Madeira waxaana dhisu gudmin doona danjira cusub ee uu magacaabay gudoomiyaha gudiga midowga afrika danjira Musa Faki Muhammad qodobadaasi waxa ka mid ugu soo kordha oo ay ku jiraan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ku baaqay in si wada jir ah loogu istaago gurmad kala soo saaray dadka ay abaaru sameeyeen ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamij raad raaci u dira garoob isaga iyo faahfaahsan waagida dal qayb hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa waxa aan ku bilaabayaa gobolka Hiiraan halkaas oo ay ka soconayaan howlgallo ay dadka shacabiga iyo ciidamada oo wada jira ay ku bacsanayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo iyagu maalinkii shalay ahaa degmada Maxaas iyo Baladweyne inta u dhaxeysa iyagu ku dira dad rayida kuwaas oo iyagu aan waxba galabsan maamulka dowlad goboleedkii Shabeelle iyo dadka shacabiga oo iskaashanaya waxay ku jiraan dalgaroogii ugu dambeeyay arinta la xiriirta taasoo ah in laga jawaabo dhibaatooyinka ay argagixisadu u geysteen dadkaas rayidka ah ee caruurta iyo haweenka ay ku jireen kuwaas oo iyagu lagu dilay dureedka degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cabdi Daahir Guure oo wareysiisay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu bacsanayo maleeshiyada Al-Shabaab waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin dadka shacabiga ah ee is-abaabulay ee doonaya inay iska dulqaadaan gumeysiga argagixisada isagoo sheegay in hadda argagixisadu ay ku soo koobantay in kaliya ay weeraro ku qaadaan isla markaana ay beegsadaan dadka rayidka ayaan waxba galabsan waana wadnaan dowladda federaalka ku jira erayada dowladda iyo saraakiisha iyo maamulka iyo dowladda samada daaqi wayahay wasiir maxaa ka jira in xalay mar kale argagixisadu ay dhibaato kale ka geysteen deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan meelaha ay gacanta ku hayaan ay ku sii dambeeyaan kala noolay waqti dheer la noolay ay sii wadan noolayaan oo ay baaba iyo aadii sirtay maanta ku sameynayo ayaa si qabiil ah u baabirayaan waankan waa go'aan ay argagixisadu gaartay oo soo gaaray dadka qabiilada deegaan dadka deegaanka waa hal qabiil oo weyn dadka qabiilada deegaan wuxuu ka qaatay hadda doorka dagaalka sidoo waa reero qabiil oo leeyahay qabiilka deegaan wayahay maadaama argagixisadu hadda dhowr goobood oo kooban oo dhinaca tuulooyinka ay ku sugan yihiin wasiir idinku maadaama maamulkii ka jiray dowlad goboleedkii Shabeelle laatiin halkaas soo hadda ma fududa inaad shacabiga oo diyaarsan oo diyaar u ahayn argagixisadu la dagaalamaan inaad hor boodaan dagaalkana lagu soo afjaro oo argagixisadu laga ciribtir Hir Shabeelle waa arrinta noocaas waaye oo ku maasan tahay waa sidaas annagu dhuruntaan deganahay wadda waxaan ka arandaynaa waa goobaha dagaalka waana looga kala arbaacsada waa sii cararayaan markii cararayaanna shacabkii dhibaateynayaan deegaanadii gumihii gubayaan cerashii gubayaan laakiin waa laga adkaaday horimaad ma jiro aabinna ma jirto waxay sidii dhibaato u geysanayaan goobay ku sugnaayeen dhulkana waa dhibaateynayaan oo nadaam guurayaan oo ceel iyo guri waxay dhaafayaan ma laha waa laga sulqaanayaa bimilal sriim waqtiga soo socdo shabaab kama jiri doona gobolka Hiiraan waayahay wasiiradka qaarkood waxay idin ku eedeenayaa inaad ka gaabiseen dagaalka oo kaliya uga dhex baxday dadkii deegaanka iyo shabaab
markaas waa dad horena waa u sheegay idaacadii horeysay waa dadka jecel xumaanta iyo barbagaandada saaka warqabtaba madaxweynaha dowlad goboleed fiigsabeelle wuxuu ku sugnaa goolka iyaan muddo 2 toddobaad asigoo ka qayb qaadanaya dagaalka na garab istaagaya ciidamada iyo shacabka wuxuu tegay maxaas guulo barde mataban dardadweyne meel uu dad ka bogaadin ama una garab istaagayna ma jirto wuxuu amaro ku bixiyey dadka inaa biyo loo shubo oo biyo dhaamin loo sameeyo dadka celasha laga gubay wuxuu amaro ka bixiyey raakiis dagaalka goobaha waa xadka xataa qur-aan laayo raakiisha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha gobolka ay ku jiraan meelaha ugu dhow ay shacabka ku sugayen gobolka jiraan goobihii ay dadka dhibaateeyeenna waa laga sifeeyey goobay saldhigyadoodina hadda waa la dul taagan yahay howlgalo ka socda waaya wasiir marka hadda maadaama howlgalladu socdaan dadka shacbiguna ay diyaar u yihiin argagixisada iska dulqaadaan maxaad baaqa oo dowladda federaalka iyo shacabka kale ee ku nool gobolka hiiraan gaar ahaan dowlad goboleedka shabeellaba aada u jeedinaysaan annaga horta dowlad goboleedka hirshabeelle dowladda hirshabeelle waxay baaqaysay shacabkeeda hirshabeelle inay shacabka laga xoreeyo ayadana way la dhimanaysaa way la taagan tahay mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo madaxweyne-ku-xigeenka ugu sarreeyaan cid walba oo mas-uul ka haysa hirshabeelle waxay go-aan ku qaadatay inay goobta dagaalka joogto dadkana ay la wadaagaan noloshooda iyo dhimashadooda laakiin dowlad waxaan ku baaqsanahay noo sameysa waxaan ku baaqsanahay inuu xaawso waxaa nooga wakiila xildhibaanada federaalka wasiirka dowladda dhexe waxaa mataqaanaa xildhibaanada hirshabeelle kasoo jeeda oo dhan oo aan hal reer ahayn oo reer hirshabeella baaq waxaa u diraya inay dowladda dhexe ay noo weydiiyaan in gobolka iiraan la xoreeyo dowladda hirshabeelle shacabka laga xoreeyo haddaa fursadda ka faa'idaystana waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka nama mooga waxaan xaaladdaa ku sugannahay waana sugeynaa oo na soo gaari doonaa gurmadkiisu sariyaasha ciidamada qalabka sidane way nagula jiraan dagaalka xoogga dalka soomaaliyeed way og yihiin sariyoodaa ugu sarreeyo goobta dagaalka wuu tegay wuuna ka warqabaa ciidamadiisna way ku sugan yihiin laakiin waxaan rabnaa dagaalku inuuna ka soconin gobolka iiraan meelaha kaletana laga furo iiraanna mataqaanaa dhaqaajiyo si al-shabaab uga soo gurman dowlad goboleedyada kale oo dhan nagula soo keena gobolka iiraan ay isugu imaanin ama inay hirshabeelle culays kusoo saarine waxaan u baahannahay in dowladda soomaaliyeed ay dagaalka toos soo gasho waxaan u baahannahay in dagaalka laga bilaabo dowladaha federaalka oo dhan dowlad goboleedyada reer hirshabeelle haddaan ahayn dagaalkaas waa galnay meelaha uga noqonana ma joogna dadkeenna waa la dhimanaynaa dowladda dhexana waxaan codsanaynaa inay garab istaag dhaban noo sameyso oo shacabka laga xoreeyo hirshabeelle dadka reer iiraanne qadiyaqimigooda wuxuu gaaray shacabka inay iska celiyaan waxay u baahan yihiin cid ka taageerto oo garab istaagto waxay u baahan yihiin cid kasta oo ficil ka fulinayso oo istaag uhayso u baahan yihiin waxaan ra-iisaaraha dowladda federaalka xamisa cabdibarre oo soo gaaray magaalada galbeedweyne waxaa ku taabiray madaxda hirshabeelle ugu sarreyso waxayna kula ballameen dagaalkaas oo loo garab istaaga dadkana loo gurmado gargaar la soo gaarsiiyo waxaana dadka marka la xoreeyana gargaarkii aan u baahanahay aan ugu baahanahay dowladda dhexe iyo cid walba mataa soomaaliya caawinayso waxaa laga xoreeyay al-shabaabka gargaarkii la soo gaarsiiyo dadku waxay u dhimanayaan in xurimaha laga taageero oo aad iyo aad aan codsanaynaa walaalow dadka reer hiiraan ama reer hirshabeelle mar ka gogortami maayaan in ma waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha oo al-shabaabku taleefonada ku wareeriyeen adaryaasha al-shabaab maalmaha dagaalka ka maqnaada hawada yaana laydin isticmaala dadkiina dadka mashquulinaha raalli ahaada dadka dhimanayo 2-3 ku dhimanaya waa dadkiinii adikana waa laydidin rabaa qofkufaa laydidin rabaa ninkii culeys ay soo saaraan goobta goobta dagaalka ha yimaado ciidamada dagaalka la soo galo ragga qaarkood way jogaan nabadoonada qaarkood dagaalka waaba ku sugan yihiinba marka waxaan codsanaynaa in dowladda soomaaliyeed iyo cid kasta soomaaliya taageerto iyo admis iyo cid kasta dowladda soomaaliya taageerto meesha soomaaliya laga xoreyna waa hiiraan ama waa hirshabeelle hadda waxay mada waxay ka shartaa hirshabeelle hiiraan waxaana gaari doontaa hirshabeelle oo dhan in laga xoreeyo gest to gest laakiin waxaan u baahannahay dowladda soomaaliyeed inay waqti na siiso annaga mararka qaar xirarku annaga noo badnaadaan
sababtu waxaan sababaynaa inay shabel beel ka bilowdo oo soomaaliya sabab u noqdo al-shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure ayuu ahaa uu wareysi gaara siinayay warbaahinta qaranka. Waxa uu wareysigan kaga hadlayay dhinacyo badan oo la xiriira howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan, deegaano ka tirsan kuwaas oo lagu baxsanayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo iyagu shalay arrin argagax leh geystay kuwaas oo dad rayida iyagu xasuuq u geystay. Weli waxaan kugu wada jirnaa arrinta gobolka Hiiraan ee la xidhiirta dagaalka lagula jiro Shabaab ee ciidamada dowladda iyo shacbigu isgarabsanaya ay weli halkaas ka wadaan. Shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa iyaguna waxa ay maanta yeesheen kulamo kala duwan, taasoo loogu diyaar garoobayo duulaankii ugu dambeeyey oo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan looga saarayo Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in loogu tegi doono goobaha farakutiriska ah ee tuulooyinka ah ay ku sugan yihiin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka. Qof kasta oo damiir leh ama damiir Soomaalinimo ee ku jirto, nimankaasi sida arxandarada ay sameeyeen waa inaa laga hortaga. Dadka marista ah oo masaakiinta oo ceelasha laga gubayo, la baabi'inayo mar kastana taagan, sidii micnaha looga dulqaadi lahay inuu qof kasta ku fikiro. Annaga haddaa maanta fiirsan indhaha ka fiirsana aakhira nagula cadaabaya. Marka waxaan leeyahay ummaddan waa in laga dulqaadaa heeridan saaran. Waxaan leeyahay inaa ilaah waa inaa ilaah raajicun intii dhimatay samar iyo imaan halaga siiyo, ilaahay hanaga wada siiyo. Marka xigto mawduuc haddaan u daadego, nimanka argagixisada ee qawaarinta ah ee dadka xasuuqayo, waxaan leeyahay mid baan leeyahay, midda aan leeyahay waxay tahay dadkan marxalado badanay soo mareen, ilaahayna waa kasoo bixiyey. Cagdhiiga xasuuqay webiga ku guray waa kasoo hareen. Dhibaatooyin fara qaraxyaad horey ugu geysateen adiga laftirkiina waa kasoo hareen oo qacdadii u geysatay. Dadkan waa kasoo harayaan xasuuqa aad ku haysiin, laakiin adinkana Hiiraan waa idinka dhammaatay. Xilligii argagixisadana waa dhammaaday. Shacabka reer Hiiraanna mid aan leh, waxaan idinka codsanayaa si isku duubni ah inaad u wajahdaan oo argagixisada looga cirib tiro guud ahaan gobolka Hiiraan. Xasuuqa ba'aanay idiin geysanayaanna waad aragtaan. Shacabka reer Hiiraanna waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay dan uga soo wada jeestaan. Waxaa ilaahay mahadiis ah in dadku ay u istaageen inay iska celiyaan alqacdada. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay dadkaas garabistaag weyn u muujiso oo dhan kasta ah, hadday tahay mid ciidan, mid tasiilaad, mid rasaas, mid isgaarsiin. Isgaarsiin ka madax bannaan shirkadaha inay dowladda Soomaaliya u geyso dadkaas ayaan ka codsanayaa. Alqacdadana farrintooda meel walbaan u marinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa kasoo kala harayaan waxa aad ku haysaan, akhirkiinana waxaad ku dambaynaysaan godxun. Beledweyne sidoo kale waxaa ku sugan madax iyo weliba xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaanay dhankooda ka hadleen arrintaasi iyagoona bulshada goobin u diray. Waxaan rabnaa dadka deegaankaas degan, dadka idilaynaya, dad hilibkiina waxaa la yidhahdaa qofka kansarka markuu ku dhaco cad jirkiisa ka mid oo caasiyoobe waa la yidhahdaa. Kuwa saa idigu samaynaya, kuwa idila dhashay oo caasiyoobay ayaa la socda. Inaad xisaab gaar u lahaataan oo si gaar aad u ogaataan oo aad ogaataan oo ayaga iyo ehelkooda iyo dadka macnaha xaaladooda hoose guryahooda aad ka warqabtaan loo baahan yahay. Dadkaas waa dadka gumaadka mas-uulka ka ah. Waxaa la rabaa qofka kula dhashay oo booca dad ku soo bireeyey oo nuurfanac ku bireeyey oo hadda daruu ku birayna oo deegaanada isku birayna kula ma dhalan. Cad caasiyoobo waay, waa kansarkoo kale. In la iska jaraa la rabaa, aan jarno, aan iska goyno, aan xaaladooda sidan in loo wajihi lahay oo kaliya loo wajihi lahay waa in gurmadka iyo abaabulka ciidan oo socdo dadka deegaanka ay garab siiyaan. Dowladda Hirshabeelle waxaan rabnaa dadkaasu biyo cabaan ma haystaan, badar ay cunaan ma haystaan, gooy ay galaan ma haystaan. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle in dadaal buuxa oo gurmada oo ku saabsan biyaha iyo cuntada ku saabsan iyo gurmadkii la geli karo in lala garab istaago dadkaas, ciidamada abaabulan oo deegaanka in lala garab istaago, in wax alla wixii u baahan lala garab istaago. Dowladda dhexana waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaas rasaas iyo qori iyo qalab wixii la heli karo
in dowladda dhaxana ay garabkeeda ay qaadan doontana waa rajaynaynaa mudane madaxweyne dadkan dad la xukuma kama soo harayaan sida nimankaas u dhaqmayaan haddii lagu fiirsado ma la xukumayo ciidda dadkan la xukumi doona waxaan codsanaynaa dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo dowladda howlgalkeedaba in si buuxda haddii garabka la ysugu qabta nimankaas maanta kadib dadkii deegaanka inaan ugu arki doonnaan rajaynaynaa dowlad da nimankaas oo ogtihiinba hadda waqtiga ugu dambeeya gobolka lagula dagaalamaayey dadkii la dagaalamaayey oo isugu jiray dowladda iyo dadka deegaanka waxay go'aansaday dadka deegaanka inay ka arsadaan dadkii deegaanka ayay baabi'inayaan hadda saacadda aan taaganahay deegaanadii ku sugnaayeen ay gobolkiidan uga sugnaayeen waxay dilayaan dadkii shacabka ahaa waxaa u xiraysan xoolihii iyo dadkii waxaan leenahay marka waa wuxuushnimo waa niman laga jabay oo laga adkaaday oo dadkii waqtiga dheer ay la noolaayeen inay dhibaateeyaan go'aansada isla markaasna fal aan weli lagu aqoon jirin bilaabay sidii ceelashii gubeen haddana waxay sameeyeen dadka inay baabi'iyaan dad shacaba oo haween iyo rag ah oo weliba xaasas ciyaal wataa ku jiraan inay meelo ku xidhaan ay baas la dhacaan waxaan leenahay marka dowladda soomaaliyeed iyo international communityguba waxaan leenahay dagaalkaas waa dagaal caalamiya argagixisada dhabteeda ayaa matqan gobolkiiran ku sugan ibraahim maxamed geedi warbaahinta qaranka beledweyn qaar ka mid a shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka hiiraan ay ahaayeen kuwaas oo la hadlayay warbaahinta qaranka sheegayna in ay diyaar u yihiin duulaanka looga saarayo argagixisada deegaanada farakutuliska ee kaga sugan yihiin gobolka hiiraan waxaana arrintan ay guux badan ka dhalisay guud ahaan dowlad goboleedkii shabeelle gaar ahaan dadka shacbigaa kuwaas oo iyagu diiday in ay usii hogaansamaan amarada argagixisada ah kuwaas oo iyagu hadda dhibaatooyin bareer ah u geysanaya shacbiga gobolka hiiraan shalayna waxa ay iyagu direen dad rayda kuwaas oon waxba galabsan islamarkaana ay gubeen gaadiid raashin oo u rarnaa dadkaas welina waxaa soconaya howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu baxsanayo arrintaas iyadoo dowlad goboleedkii shabeelle ay sheegtay inay tallaabo adag qaadayso waxa inoo soo socda sidoo kale puntland waxaa si hordhaca ay u tijaabisay doorashada saddex degmo oo lagu qabtay doorashada golaha deegaanka iyadoo degmadii ugu dambeysay ayna lagu qabtay doorashadaas oo ay doorteen golaha deegaanka gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen balse waxa aan ka hormarinayaa qaar ka mid a shacabka magaalada muqdisho waxa ay ku baaqeen in si wada jira loogu istaago gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyadoo weli abaartu ay saameyn ku hayso dad badan oo soomaaliyeed kuwaasoo kasoo cararaya meelaha ay abaartu aadka u daran u saameysay qaarkood ayaa soo gaara duleedka magaalada muqdisho shacbigu waxay ku baaqayaan qaar ka mid a shacabka muqdisho in dadka loo istaago oo loo gurmado si aysan dadku u dareemin in aysan abaartii ay kasoo carareen mid ka daran oo kale aan loogu gurman oo halkan ay ku qabsato abaaraha iyo waxa ka jiraana waa masiibo inaku habsatay masiibada abaaraha oo inaku habsatay dee ilaahay uunbaa inaka qaadi kara ilaahayna wuxuu inakaga qaadi karaa inaynu waddadiisa marro usagana addeecno awaamiirtiisa aan qaadanno nawaahidiisana ka harro barkee ilaahay baa wuxuu leeyahay aayad qur-aana fii muxkami kitaabihi walow aamanuu ahlu lquraa wataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i walardi ilaahay wuxuu yidhi magaalooyin ehelkood hadday iga cabsadaan oo i rumeeyaan waxaan uga furayaa samada kore baan risiq uga furayaa dhulkana waa uga soo daynayaa markaa way barwaaqoobayaan marka waxaa la rabaa dadku horta inay marka awalan ilaahay u noqdaan waxaan kale oo rabnaa dadka wa haystaa maanta dhibaatada jidhaa wax indhaha laga laaban karo maaha min raasi kambooni min raasi casay soomaali abaar baa ku habsatay xoolihii baa laga dareeray dadkii way soo wada xiroodeen waxaa la rabaa dadka in la caawiyo oo ilaahay darti loo caawiyo oo bangiga ilaahay wax la dhigto nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war wax la baxa oo wax la baxa wax idinka kaydidiin ah oo idinka horreeya oo aad bangiga ilaahay aad dhigato maxaad se u jeceshihiin waxa aad leedihiin waxa idinku leedihiin maxaa u necebtihiin waxa aad aydinaan lahaynna u necebtihiin asxaabtii waxay yidhahaan nebi allow maxaanaan lahayn oo aanu jecel lahay maxaanu seleenahay oo necebnahay wuxuu yidhi waxaad bixiso adigaa leh waa wax kaa horreeya waa wax bangiga ilaahay kuu jira waa wax lagaa abaalmarinaayo waa waxaad aakhiro geysatay laakiin waxa adan lahayni waa waxa lagaa dhaxlaayo khamre lagu cabbaayo xashiishad lagu cunaayo oo adiga lagaa dhaxlaayo warisada aad uga tegayso waxay ku fali doonaanna adan garanayn marka dadka waxaan kula talinayaa dadka ilaahay maalka siiyey dadka samafalayaasha ah culamaa-uddiinka aqoonyahanka cid kasta oo wax ka qaban kadha oo xataa hadal gudbin kadha oo lacag gudbin kadha
oo biyo gudbin kara oo cunto gudbin kara inay ilaahay intay ka baqaaniin miisaanka xasanaadkana ku darsadaaniin laysu taago abaarta jidha waa abaar asiibtay Soomaaliya Soomaaliyana waxay u asiibtay ilaahay baa wuxuu leeyahay aayad fi muhkami kitaabihi al-asiis wuxuu ku leeyahay in ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum masibo idinkuma dhacdo waase fabima kasabat aydikum wayafu an kathiir ilaahay wax badan buu idin ka dhaafaya waxa idin ku habsada marka waxaan dareemayna adigan hadda i wareysanaya gurigaaga aad ka dareemaysa marka ilaahay adan aan ku xirayn waa dareemaysa waxaan isaa maxaa ka khaldan saaka maxaad lowday maxaa ka khaldan ilaahay baad garab madhay marka waxaan dadka u soo jeedinaya inay dadkana caawiyaan dadkuna is caawiyaan ilaahayna laga cabsado ilaahayna loo soo noqdo dadka la nabad dadku is nabad galiyaan een waxa weeyaan xiriirintii silatul rahimki la helo een qaraabo xiriirintii la helo sadaqadii la helo een in wax badan in ilaahay uu isku xiro oo ilaahay u noqonaan anigu ku talinaya dadkuna ay wax la baxaan dadka ahalul qaniga ah inay wax la baxaan baan wallahi bulshada Soomaaliyeed abaar xun baa haysata abaartana ilaahay baan horta u weydiinayaa inuu ilaahay u soo gurmado dadka Soomaaliyeedna is caawiyaan dad is caawiyaayna xoladna oo dheer tahay maalin walba dhibaashiyo dhaawacan maqalaa abaar iyo haraad iyo baabaaba u dheer dadku isku gurmadaan qofka soo sadaqa la bixi karayo Soomaaliyeed waa inuu meesha wax lagu ururinayaa dad lagu gurmanayo ama ehelkooda qof aan ehelayn ma jiro qof walba ehelkiisa u gurmado maqadba Soomaalnimada u gurmado waxaan lahay dowladda shicib baa la isku raaco gurmadka aan la isku naxariisto Soomaalida si samaxdo dadka hiiraan dhibaato shalay dhacday waan tacsadaya wixii halka ku dhintay abaaraha waxa ay ka jireen hiiraan waxay la qabaanuun gobollada Soomaaliya oo dhan colaadaha u dheer colaadu meel kasta way ka tagantay ilaahay baan uga barayaa inuu ilaahay abaara naga soo joojiyo colaadahan ay naga joojiyo culay abaarna waa wixii la isugu habaari jiray wixii la isugu habaari jiray maanta la haysto ilaahay baan u baraynaa dadka Soomaaliyeedna inuu bogoga barac isku mariyo inuu abaare aragti male colaadda Soomaaliyeedna way dheeraysaa aragti male labaduba gurmad loo baahiyo iyo alla bari iyo Soomaaliya is samaxda sugaray magaalada Muqdisho xaaladooda ka jira abaaraha in badan baan u soconaa wax soo jirnay masaafo aad iyo aad badan aad baan u soconaa xaaladooda ka jira abaareed waxaana dadka iyo islaamka ka saari kara iyo umada Soomaaliyeed ba ilaahay oo ka saari kara ilaahay wuxuu soo saarina waxba bini aadan ma qaban karaan ilaahay aan barno gacmaha u tugno yeena bid aadan waxay weydiisan umadana dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay umada alla kalmeeyo oo hoos loo fariido dadka masaakiinta kaliyaan guryaha hoosta lagaga jirina intaas aan hadalka ka soo gabagabeynaya TV-ga iyo shaqaalaha idinka dhamaana waa salaamantihiin waa la awoodi karaa umada kan halka dollar haysta iyo kan wax badan haysta kulli inta la isu tago umada masaakiinta inaga oo abaaraha ku sugan oo biyo-la'aanta haysta oo meelaha dheer ku sugan waa in dib loo fiiriyaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulgoboleed waa la isu kaashadaayo haddii aan siyaasad wax lagu mashquulsanaana lagu mashquulaa in umada Soomaaliyeed abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta dib loo fiiriyaa shacabka muddashay ahaayeen oo iyagu ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago gurmadka loo sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyadoo weli abaartu ay ku dhufato goobo dad badan oo Soomaaliyeedna ay saameyn badan ku hayso kuwaas oo ka soo cararay goobihii ay ku sugnaayeen wilaayaha Cabdiqaadir Fantastic ayaa microphone-ka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho iyagu ku baaqaya in garab istaag loo sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii dhawaanaynaa markan haddaan eego gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa Maxamed Al-Amin Saoufi u magacaabay ergaya gaarka ah midowga Afrika ee Soomaaliya isagoo oo bedelaya Francisco Madeira oo bishii Abriil ee sanadkan dalka laga ceeliyay kadib markii uu isagu soo fargeliyay siyaasadda arrimaha gudaha ra'iisul wasaare hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dalka ka ceeliyay danjire Francisco Madeira iyadoo uu aqbalay gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Muuse Faki Maxamed in uu bedel ku sameeyo sanadkan uu soo magacaabo danjire Maxamed Al-Amin Saouf kaas oo noqon doona ergeya gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsanaan doona Soomaaliya waxaynu markan gabagabadii barnaamijka maadaama aynu ku sii dhawaanayno Puntland iyo meelo badan oo gobolada dalka ah ama dowlad goboleedada dalka ah waxa ay qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka ah iyada oo hanaanka dowladnimada ahna loo sii daadajinayo in shacabigu ay si isku wada wax u soo doortaan waxa xusid mudan in dowlad goboleedka Galmudug dhawaan iyadu magaalada uu Soomaareeb laga daafuray golihii deegaanka ahaa sidoo kale la qabtay golihii deegaanka ee magaalada Cadaado la qabtay doorashadoodu Puntland doorasho xor ah oo saddex degmo ah oo hordhac ah ayaa la tijaabiyay
oo qardho eel ii u feyna iyada oo laba degmo hore loo soo qabtay hal degmo ayaa sanad oo degmada eel ah iyada ugu dambeena la doortay gudigi ama golaha deegaanka degmada eel iyada oo gudiga doorashada Puntland ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan doorasho qof iyo cod oo Puntland ka dhacda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa bogaadiyay hanaanka doorashooyinka ee shacabigu ay ku dooranayaan dadka ay rabaan gaar ahaan golaha deegaanka isagoo u goob joog ahaa doorasho ka qabsoontay degmada eel ee Puntland waxaan uga mahadcelinayaa shacabka degmada Eel oo runtii xamaasadda doorashada markii hore iyo hadaba ay aad u weyn tahay waxay arintaas muujinaysaa dareenka dimuqraadiyadeed iyo tartanka caafimaadka waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland oo runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyay howlahan hadda halka ka soo gabagaboobay dabcan degmadan waa degmadii saddexaad saddexdii degmo ee hordhaca u ahaa doorashooyinka waxaan ilaahay mahadiisa inay maanta si guul ku soo dhamaatay waxaan sidoo kale to u mahadcelinayaa dhammaan degmooyinka kale to iyagana gudoomiyashooda isaga kale loo doortay waa marxalad cusub oo aan rajaynayo inuu dalkan hore ugu socdo dabcan doorashooyinku way nagu cusub yihiin ururada iyo siyaasadu waa ay cusub tahay wax badanna waa laga bartay oo xagga shuruucda iyo habka doorashada loo geli doono waxaan rajaynaynaa in hore loo sii wadi doono wax walba oo doorashooyinka xeerarkeeda ku saabsan si loo gaaro horumar la taaban karo iyo kalsooni ku dhisan in dadku codkooda uu sidii ay rabeen u shaqeeyo waxaan rajaynaynaa inay Puntland u dhalatay maalin cusub saddex golo oo degaan oo lasoo doortay oo golayaashoodii ay maanta shaqaynayaan waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay golayaashooda si wanaagsan u shaqayn doonaan muddada soo socota dabcan kulamadan waa hordhac waa xaflad khudbado badan halka uma baahnin waxaan rajaynaynaa inay halkaas nooga sii socon doonaan howlaha shaqo ee la sugayo degmada eel oo degmo taariikhi ah oo degmo dhaqaalaha Puntland qayb weyn ka soo qaadatay waxaan rajaynaynaa in golahan cusub ee la doortay uu firfircooni gelin doono horumarkeedana uu ka shaqayn doono isbeddel muuqdana la gaari doono haddii Ilaahay idan ka dhigo waxaa dowladda Puntland ka go'an inay degmadan si dhow ula shaqeyso mashaariicda horumarinta in ay wax ka qabato inay noqoto meelaha madaxda dalka soo booqata la keeno inay noqoto meel loo diyaariyo siday u noqon lahayd meelaha taariikhiga ah ee dalxiiska loo yimaado waxaan uga mahadcelinayaa ganacsatada waayadan dambe u soo jeesatay ee hoteelada cusub ka dhisaysa waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda dhinaca waxbarashada iyo dhinacyada kaleeto oo dhanba dabcan horumarkaas iskama imaan dadaal dheer buu ku yimid marxalado badan soo maray maanta marxalad cusub buu maray marxaladan cusub aan rajaynayo dadka reer Eel inay la xisaabtami doonaan madaxda cusub ay u doorteen waxaan ku rajo weynahay inay degmada Eel isbeddel muuqda oo la taaban karo ay yeelan doonto waxaad ogtihiin maanta waxaa lasoo dhagax dhigay jidkii inkastoo hore loo dhagax dhigay laakiin kan waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii taabo gala ee rumooba Ilaahay idankiis dowlad ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayuu ahaa oo goob joog u ahaa doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay degmada Eel ee gobolka waa Puntland iyada oo degmadaas ay ahayd degmadii ugu dambeysay ee laga qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee saddexda degmo ee doorashooyinka hordhaca ah ee Puntland ay ku tijaabinayso kuwaas oo hore looga soo qabtay degmooyinka Qardho iyo Ufayn halka ay ahayd degmadii saddexaad ee doorashadan ay ka qabsoonto gudiga doorashooyinka ee Puntland ee TPEC ayaa sheegay inay rajaynayaan in doorashooyinkan ay u sii daadajiyaan degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada iyo kamerada tan Ibraahim Kalamida nabadgelyo.